madaxda sharafta leh ee ka soconaysa gobolka Saraag, hay'adaha taliyaasha ciidanka dhammaantood, nin walba waxaanu ku soo dhoweynaynaa kuna salaamaynaa teetelkiisa, iyadoo ay jiraan hawlo badan oo haddeerto aanu doonayno inaanu margaara marka aynu isugu tagno shirka guriga degmada. Arrintaa ayaanu faahfaahin doonaa, laakiin haddeer waa soo dhoweyn ciidankii oo diyaar idin ah oo idin soo dhoweynaya, oo taliyaashii taagan yihiin, dadkii shacabka ahaa oo ku sugan meelna ka horeysa, xilliga oo bacda daraaddeed waxaanu u baahannahay inaynu fadhi isku waraysano. Laakiin waa nabadgelyo dhulku, waxaa jirta dad abaari keentay oo u baahan taakulayn oo 36 goobood ee aaggan ka jiraba ku sugan. Kuwaana dee waxay la tahay hay-adihii wada la socdaan. Aad iyo aad baad mahadsantid, meel laydin ka baahnaa baad ku soo beeganteen. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee taliya qaybeedka Corneil Maxamuud Olol, Xildhibaan Cabdi Fataax Laangare, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha, hay-adaha wafdiga ballaaran ee sharafta leh ee la socota, dhammaan waxaan u leenahay ku soo dhawaada degmada Fuqufuliye gacmo furan iyo qalbi furan. Qorax baynu taagannahay, wixii wara waynu kala qaadanaynaa. Waxaa timaadeen waqti munaasib oo aad si soo xilqaanteen si mas-uuliyadu ku jirto, iyadoo deegaanka dad aanu qaadi karin oo abaari keentay uu isugu soo guuray. Waa ku mahadsan yihiin mas-uuliyiintu inay iska soo xilqaanto, culayskaana soo fuulay, noo timaado, na soo booqato gidaanka nabadgelya ka jirta sidii guddoomiyuhu sheegay. Laakiin dadku waa tiradhaaf. Hadda meel nagu dhow shalcan dhameydle baa soo socda. Waxay rabaan iyaga laftooda inay idin la kulmaan dadka raran oo aad warbixin idin siiyaan. Tan waa soo dhoweyn, waana idin soo dhoweynaynaa ku soo dhawaada degmadiinnii, magaaladiinnii. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, kusibaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, dhammaan wafdiga warkacayo waan salaamayaa. Ciidanka qaranka ee degmada Fuqufuliyena waxaan leeyahay, iyo madaxdiisaba idinkana waa idin salaamayaa. Dhammaan cid kastoo halkan aynu salaanta ku kala qaadanayno taagan waan salaamayaa. Awalan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka degmada Fuqufuliye iyo ciidanka hortayada ku sugan inu soo dhoweeyey ee bacadkan noo sii taagnaa intaanu soo soconnay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waana mudanteen inaanu halkaa maanta aynu isku aragno. Kelmad baan idin odhanayaa, haddaatiin ciidanka qaranka iyo ciidanka buluuska ee degmada Fuqufuliye ka hawlgala masalaan ka bacdi, waxaan ahay odagii buluuska ee gobolka Sanaag. Kormeerka aan u soconnaa waxa weeye xaalada ukuurgal degmadan xaaladda ka jirta. Dadka abaartu hayse ee ku soo guuray, kuwii hore ku noolaa waxay ku sugan yihiin, iyo amniga xaaladda jiidan iyo ciidamada joogaaba. Kelmaddaan odhanaya waxa weeye degmadaasi, dalkaasi waa dalkiinnii, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkiinnii. Mas-uuliyadda inaga saarani meel kasta oo bulsho timaado ama madaxi timaado waxaa laga eegaa ciidanka joogaa habka uu u shaqaynayo. Waxaan idin kula dardaarmayaa inuu intaynu asaragnaa wayarta magaalada aan horumar haddii laga arko fiican ciidanka joogaa wacan. Hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay imkaaniyaadka ganacsiga hore u dhaqaaqay, hadday tahay ammaanka, waxaa laga qiimeynayaa ciidanka jooga ayaa halkaa la xasuusanaya. Ciidanka qaranka ee degmada Fuqufuliye, ciidanka boliiska, maayirka, shacab weynaha, sida wanaagsan horta noo soo dhoweeyey, waan uga mahad celinaynaa, waan ku salaamaynaa salaanta islaamku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wafdin uu hogaaminayo barasaab Maxamed Khaliif Nuur, kusimaha bara saabka gobolka, taliyayaasha ciidamada, hay-adaha shacabka tahay, hadday keer tahay, hadday ka dhalleed tahay,
وحنا نقول سؤال كه وسؤال كإنترنا قيل دانتي نوقت من دقمدة فقوف ليه هي أشيدت ك هي صدق هي صدق كجوابات وحنا كور جلينا دت كائن وسؤال كحي دبعته سنة عباره سن إن هون لا وجهنو باهي هو هي دبعته جوابك تريها قريبتها يشدو وياشا هيدها عالم بقى كير ICRC شدوا عافيماتك شدوا ضاغ غرنكا شدوا كندلايت دمان وف شدوا ياشو دم بيها دمان شدوا ياشا وحن قصي عيدا كا غرنكا يو بوليس كا يو تلي ياشو دا يفقفوا لي وحن قصي سلام يا سلامة إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كا بعدي ودكتهين وال أباربا إنو كانت أمتي ربضاً وصيدا ديدكا حكتا بهايا بريقاي نقاحنا يدكتاقني نوبر سيدي شربتا لهاي دي اللي نوسو دوييي وادو قيدين وحال الرباه إنو كتشوابنو شوابتي بريقا وناقي اللي نوقلي وناق لميدا إنو نقابنو وددكا هيل إيهوبا وحي أودينا إنو كاري كارو إنو een anaguna waxaan u soconaa inaannu ogaano xaaladda meesha ka jirta een marka aanu arintaas ka kaashano sida loo sheegay dadka loo soo dhaweeyo anoo ku hadlaya ma taqaana een kulaydi afka wasaaradda dawladda waxa ku hadlaya een goobka barasaab goobka ku hadlaya dana gaar ahaan anoo ku hadlaya afki macnaa een wasaaradayaasha een waxaan ku soconaa halka dhawsta waxaan ku soconaa istuwaasha oo hay'adaha arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo maxay tooyeen een deegaanka iyo een waxa biyaha iyo أنا هذا حولها أيوة هذه الكورية يعني بركة عياش أيوة هذا أي قصة صار ما هنقدر ونقص عنا مركن أيوة هذه نعاون أي أنت ما بيش عص كذا لايت أيوة يعني توي كير أيوة أنت صدام بنقص عنا وحوي هذا وكورقل حقتنا كل ذي كان جالس يهري ونسوت كدونا وعندي كان نسين دونا دنا تنام دونا حالات كتيرة مركي عنده قالنا وحالات كتيرة مركن بنا طلا أيوة قاير دامبا سوون نقطنا حتى لك دقو عقلي قد تقبل ولا كنت أرغب تكسيقه ميلادا